انت ان سدكيدي دمان اي سول كلا جيخين سركال ايي سوبهيبا انت ان عدوغ لو سوهي صحف ايي نينكي جوق يرا او سلسله دين سلطان ايي كولاي اوداي كوتahay كما سريقتان سلدغي كبوخان هبلي سافي ايي لولي ددكو وا دد سيد توكها دايمو ايي فيرا دهر سول يا سناك يا نينكا سودي ما هاكيي ثقافه نينكي على مري سيريا دا هاوتك سرار يا توكدير يا نينكا ساحي لوكا دودي سورينكي يا الباب بدا نينكا سودك وغير هاتشي غورتان كرسيكا ساري اتالادا لو سانتي هاكي ان سنان يا وناك يا سمكي ايجاي يوم بوداتكي كالا صفي او سيبتي اوغدي halkan iyo hotel mega plaza ee magaalada hargeysa waxa shir jiraa ku qabtay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani maxamuud aadan jaamac galal oo ka warbixiyay sababaha ugu leexday xisbiga kulmiyo oo muddo soo dhisay isla markaana aha masuuliyiinti sida baan loo ololeeyay madaxweynaha hadda tarada haya muuse biixi cabdi waxaan faahfaahin dheer ka bixiyay qaababka ugu leexday xisbiga tarada haya ee kulmiye ala sayidna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan si gaar ah u salaamayaa ciidamada qaranka iyo qoysaskooda qalbigaygu wuu idin la jiraa waxaan kala salaamayaa warbaahinta qaranka ee halkan maanta isugu timi iyo intay naga maqanba waxaan idin ku yeeray inaan sawir guud idin ka siiyo oo shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka jooga iyo kuwa dibadda deganba idin ka siiyo sawir guud xaaladda dalka iyo dhibaatooyinka xukuumadani ku hayso waliba iyada oo wax badan xukuumadda marka aan soo hadal qaado laygu duray ama laygu dhaliilay ragii xukuumadan dhisay ee madaxweyne Muuse keenay baad kamid anigu runtii taa dhaliil uma arko waxaan u arkaa markii taladii dalka uu la aanbaday ay xukuumadani la aanbatay in damiirka iyagu nafaray inaannu ka baydhno oo ka tagno waliba si adag uga soo horjeesano sida uu dalka u wado dhaliisha waxay u tahay ka laga tagay ee inta la dhisay laga tagay aaway ragii soo kuwa ooda jabiyay ragii Muuse ku gadaana ee dhisay waa kuwa ooda jabiyay marka horta maanta waxay la noqotay intaanan hadalkayga u sii dhaadhicin oo tiraab ahaan ku soo gunaanadin inaan tix ku gudbiyo arrimahaas dadku waa dad sida tukaha daymo iyo fiira dheer oo waxdhaada oo siday wax u socdaan sansaanka arka iyo dad dhagweyna sida xuushada oo goor xeere iyo falaari xeere iyo fandhaali ay kala dhaceen baraaruga ama waxdaada anigu qacdi hore intaan qaranka dhaawacan iyo nabarradan waaweyn gaarin intaan dadkeenii qaar inaga tagin iyaan dhaaday oo arkay sida ay wax u socdaan oo aan ka tagin marka kuwa iminka soo geliya baraa bulshada galaal shalay iyo maanta ama masuuliyiin kale oo iminka wadani la jooga shalay waa kuwii dhisayay maantana waxbaha ka qorina kuwa waxaa soo gudbiya maanta tiraab ugu jawaabi maayee tix baan ugu jawaabaya anigoo qiraya afarta garyahan ee waddanka inaannu markaanu dhisaynay geynay ilaa jiidele ilaa hadaaftimo oo cod uga doonay laakiinse markii dambe sababihii aanu uga baydhnay
waxaan rajaynayaa inuu dad badan aan fiici doono sooliye sanaag iyo ninkaas soodimaha geeyay saqafaha ninkii aan la maray seeriyada hawdka saraar iyo togdheer iyo ninkan saaxi lugu dooday surinkii albaabada ninkan sawdka uga raadshay goortaan kursiga saaray ee talada loo saantay halkii aan sinaan iyo wanaag iyo samaki eegayay iyun buu dadkii kala safay oo siibtay oogadee siilaanyihii dhisiyo dawladdu saxal mariixeeyay saxariir ku faallee af xumo sawd xun iyo ceebe sinji iyo ab loo yeel wixii loo sinaan jiray suuq ganacsi iyo loolankii saba u weeleeyay saansahashadeeda dad kale lagu sadsiiyaaye safrihii falaydada dubay iyo sagan ku ciilbeeliyay saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray waa tarafagoora saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray saxeex iyo heshiis iyo haddii saami lala quutay sifaha shidaalkii u kacay laga saliiliyooye ka siteeya haamaha berbere sababtu weeyaan saamiga wax qaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye saylac iyo hargeysiiyo berbera sabada ood weyne inkastoo salaad iyo wardiga laga subxaanaysto sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo layle nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeede sowshal iyo warkaa miidiyaha yaa seejay cadowgiiye sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii saygoone suxufi iyo ninkii juuq yidhaa wuu silsiladayne suldaan iyo kolay oday ku tahay kama sariigtaane saldhigay ka buuxaan hablii saafi iyo luule baahida saboolkaa baryaha laga sureeraaye sarifkii sagaal iyo barbuusaa ka marayaaye sadqadii maceeshada shacbigu silic ku raacdeeye sicir bararka soortiyo cuntadu soo manbadan keenye sogordaha murtida waayadeer siinka iyo wowga inta aan sadkeedii dhammaan oo soo la kala jeexin sarkaal iyo subeehiba intaan cadowga loo soohin sansaankeeda goortaan arkay iyo sawric iyo muuqa iyuun baan salleel uma gabyee saalaxow tegaye ninkii doonaya waxaan ku tegay iyo waxaan kaga soo horjeestay intaasaa horta guudmar wanaagsan haddii loo baahdana waanu sii naaxnaaxin karaa sidoo kale xogayaha uu hadalkiisa sii wataay wuxuu ka hadlay sababta xilligan doorashooyinka somalilan loo hadalhayo in loo galo qaabka indhaha dadku ay u galaan doorashada taasna faahfaahin ayuu ka bixiyey intaa waxaan ku darayaa habeen dhoweyto waxaan maqlayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo leh mucaaradka iyaa diidan in isha lagu galo biometrickii isha in doorashada lagu galo arrintaa waan saxayaa 16-kii bishan may ee ina dhaaftay waa 2 toddobaad ka hor saamilayda siyaasadda waa axsaabta qaranka iyo komishanka iyo hudheelka casood ee magaalada hargeysa ku shiray waxaa laysla qaatay haddii arrintaa ishu ama farsamo ahaan ay dibudhac inoo keenayso ama kharash ahaan ay dibudhac inoo keenayso ama ay aan goob kastaba lagu samayn karayno ay muran dhalin karto in layska daayo oo sidii doorashadii isku sidkanaydee sharafta badnaydee adduunkao dhani wada majeerteen loo galay in loo galo xisbiga kulmiye waxay soo dirteen oo goobta fadhiyey
go'aanka axsaabta kale iyo mucaaradka ee mucaaradka iyo commissionka la qaatay gudoomiye ku xigeenkooda koowaad Cabdiaxiis Soomaale waxaan xasuusinayaa xisbiga kulmiye todciyadii gabaygii gudgude ee ab ilaahay ha u naxariistay abwaan hadraawi ee oran jiray geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday anigu goobta doorashada iminka ka hadlayaa waxbaha ka baqina wuxuu yiri geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday gudoon dhacayna waa doqon ninkii gaar u faashaday gudoonka dhacay ee aad nin weyn oo gudoomiye ku xigeena aad u soo egmateen oo uu idin yiri oo laysla qaatay inaad ka daba hadashaan Cabdiaxiis Soomaalena waa ku mudare iyo ceeb xisbiga kulmiyeena waa ku mudare iyo ceeb axsaabtii la qaadatay iyo commissionkiina waa ku mudare iyo ceeb waxaan leeyahay meel kale oo lagu gabado oo doorashada dib loogu ridaa ma jirto dadku way u xamuun qabaan dalkeennuna maanta qaadi kari maayo khilaaf dambe oo doorasho waayo waxaynu ku jiraa fragile state xaalad aad iyo aad u adag baynu ku jiraa marka innaga oo mustaqbalkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo danteenna iyo sumcaddeenna aynu dunida ku leenahay dhowrayna waa inaan marmarsiiyo il iyo il maxaa looga baahan yahay doorashadii 17-kana bilaa il baa lagu galay tii isku sidkanaydee sacabka loo garaacayay madaxweynaha lagu ammaanayeyna bilaa il baa lagu galay war go'aan baad qaadateene baqdinta iska daayo oo doorasha la gelayay u diyaar garooba aad iyo aad baan idin salaamayaa wax su'aalah maanta idinka qaban maayo Nuux Maxamed Cabdi iyo Sadaab telefishka codka Bariga Afrika Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121